shirkadda Etus Sports House oo u xilsaaran naqshadeynta iyo soo saarista labiska iyo agabka xulka kubadda cagta Soomaaliya ay ku ciyaarayaan ayaa maanta soo bandhigtay nooca muuqaaleed ee funaanada xulka Soomaaliya uu sanadkan ku ciyaari doono. Labiskan oo leh laba midab oo ay kala gashan doonaan ciyaartoydu marka loo soo martiyo iyo marka ay iyagu marti ku yihiin garoonka ayaa waxa xulka kubadda cagta Soomaaliya ay ku labisan doonaan sanadkan. Sharmaarke Ibrahim Cali oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Etus ee dharka soo saartay ayaa sharaxaya dharkan maanta la soo bandhigay. Halkan ku soo bandhigaynaa sida boorka ka arkaysaan ba iga dambeeya maaliyadda cusub ee qaranka ay ku ciyaari doonaan fasal ciyaareedka soo socda. Ayuu kombaniga waqti badan geliyey, dhisaynkii hore wax badan ka bedelay xagga tayada, quality-giisa, marada iyo dunteedaba. Kombanigan waxa waaye waa qarankan waxa waaye waa wax nagala dhexeeyo inta sanjiga Soomaaliland oo ka dhexeeya waaye shakhsiyaad gaar gooni ma lahan. Anagana sharafeynoo tahay inaan ka shaqeyno kombaniga inuu wuxuu leeyahay ka shaqeeyo qarankan waa waxeena, waana ku faraxsanahay inaan ka shaqeynay kombaniga. Sidaad ogtihiin, kombaniga waa kombanigii ugu horreeyay ee laga furay geyga Soomaaliyeed. Ayagoo kombanigii ugu horreeyay ee laga furay geyga Soomaaliyeed asagoo ku dhawaad 10 sano ku dhawaad ah ka shaqeynay filiga sportiga, wax badan ka bedelay. Isbedelada sportiga isbedelay sanadihii ugu dambeeyayna waxaan ka ahay qayb aan ka ahayn, waana ku faraxsanahay inaan weli aan u shaqeyno kombaniga. New Yorkiisa waxaa waaye inuu baahidaha sportiga ka jira dalkeenna sar u qaado, waana ku faraxsanahay. Filiga aan jecelnahay aan ka shaqeyno waxa waaye waa ku faraxsanahay. Sanadadii ugu dambeeyay maaliyadda uu ku dhiilayay wax badanaa laga bedelay, sida wada arkaysaanba bilicdiisa, quality-ga, dharka ahaan wax badanaa laga bedelay. Waana ku faraxsanahay anaga ahaan inaan ka shaqeynay sportigii iyo sar u qaadistiisa. Bilicda u jeedaana iyo tii horen tan wax badanaa u dhexeeyo marmar ka dambeysana waxaan saran u qaadi doonaa kobaca iyo sportiga. Kombaniga waxyaaba badan shaqadeeyay, waxaa ka mid ah in agabkii training-ka fanaadihii waa lagu sameynayay, hotel dresskii safar ay galayaan qaranka, hotel dresska waxay hotelka ku joogayaan fanaadaha loo dhisan gareeyay hadda xulka ay hadda gacantooda ku heystaan, track suda jira ayagana loo dhisan gareeyay oo asagana bilicdiisa wax badan laga bedelay. Sportigan waa bad waxa waaye wax badan everything-kii oo sportigas ku saabsanahay oo xulka qaranka u baahan lahayna kombanigu waxa waaye waa ka shaqeeyay oona diyaariyay. Kombaniga sportiga ka shaqeeya fanaanadaha xulka u sameynayaan wax isoo maliga sanadkaas sanad ka dambeeya waxay ka bedelaan. Kombanigana waxa waaye waxaa jaanisaas kale kombaniga kale aan dheerna waxay tahay inaan qarankeena aan u sameyno dharka, inaan bilicdiisa aan ka shaqeyno, inaan quality-giisa dhan walba aan ka shaqeynay, inaan wax midda ugu qurux badan aan soo bandhignay. Waana kombaniga taas waaye. Kombaniyada kalena jaaniska dheerna waa taas. Ilaan waa xulkeeni, waa xulkaayi, waa xulka anaga dhan anagooda dhexeeya waaye. Marka maaliyadada arkaysaanba iyo ciyaartooyda waxa waaye ceeb kama keeni doonaan waxa waaye waxa laga shaqeeyey, laga soo fikiray, dhowr marna lagu celiyey factory-ga, midda ugu fiicneedna aan ka qaadanay. Etus ayaa dhanka kalena soo saarta agabka ay ku ciyaaraan naadiyada kubadda cagta Soomaaliya, gaar ahaana kuwa xirfadlayaasha ah ee u diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya maamul goboleedyada, kuwa degmooyinka ilaa heer xaafadeed.